gudoomiyaha degmada Baledhig ee gobolka Togdheer Cabdiweli Maxamed Dirir Cabdiweli Sambule oo weheliyo xogayaha dowladda hoose degmadaasi Baledhig Axmed Abakar Cilmi oo warbaahinta dowladda kula hadlay xarunta degmadaasi Baledhig ayaa ka warbixiyay xaaladda abaareed ee ka jirta degmadaasi Baledhig ee gobolka Togdheer waxaanay xukuumadda Somaliland ka codsadeen in gargaar la soo gaarsiiyo dadka ku dhaqan degmadaasi Baledhig iyo deegaanada hoos yimaada maadaama ay saameyn ku yeelatay abaarta ka jirta degmadaasi Baledhig sidoo kale gudoomiyaha degmada Baledhig iyo xogayaha dowladda hoose degmadaasi Baledhig waxay sheegeen in loo baahan yahay waqtigan in laga diyaar garoobo isla markaana la dhiso ceelka deegaanka Dhagaxdheer ee gobolka Togdheer kaas oo baahi weyn u qabaan dadka ku dhaqan degmada Baledhig iyo deegaanada hoos yimaada iyagoo sidoo kale la sheegay inay adkeeyeen isla markaana ay ciidamada kala duwan ee ku sugan degmadaasi Baledhig ay sugayaan sugidda nabadgelyada xuduudda u dhaxaysa Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Itoobiya degmada Baledhig waa lagu nabad qabaa waa nabadgeliyo laakiin waxa jirta xaalad abaareed oo aad u daran maalinba maalinta ka dambaysa sii kordhaysa degmadu iyo todobada magaalo ee hoos yimaadaba waa abaar inta abaarta waxa uu si dheer culays guud oo waxa ku soo guuray dadkii ka soo guuray Sanaag iyo Saraar iyo Boohoodle intaniba waxay ku dhow yihiin deegaamadan degmada hoos yimaada iyo ilaa xuduudkii wixii ka sareeya majority waxa looga dhaamiyaa ceelka degmada Baledhig ee magaalada gudaheeda ku yaala degmadu waxay leedahay 3 ceel biyood ceelka degmada magaalada Baledhig ceelka Shanshaacade iyo ceelka Dhagaxdheer oo isaguna imka qabiya insha Allah aan ku rajo weynaa wiigan gudihiisa in la dhameystiri doono sida warbixinta aan ku keenay wasaaradda biyaha xagga baadka baad yari badan baa jirta oo xoolaha dad iyo dunyaba soo foos saartay cunto yaraan baa jirta waxaan halkan ka codsanaynaa fariin dheer aan u diranaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo horeeya madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi gudida abaaraha oo gudoomiye u yahay madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali Cabdi hay'adaha madaxa banaan kuwa maxalliga iyo kuwa caalamiga ah degmadu waxa ka jirta abaar waxaan codsanaynaa baaq dheer aan u diranaa dhammaan hay'adaha gudoomiyaha gobolka madaxweynaha dhammaan inta baaqeegaasi soo gaadhaba in degmada abaartaasi maalinta ka dambaysa ay soo kordhaso cuntaduna ay si yaraan soo maanta xoolaha iyo dunyadaba ay cunto u baahan yihiin xoolaha iyo dadkuba ay cunto u baahan yihiin qodobka labaad ee halkan aan jecelnahay inaan bulshada degmada Xaaji Xasan Geele Baledhig aan la wadaagno waxa weeye maadaama uu dalkeeni maanta aqoonsi helay caalamiya waxaynu u baahanahay xuduud baynu joognaa awal horeba sidii amniga aad uga qayb qaadan jirteen ciidamada booliska aad u caawin jirteen inaynu dhammaan xuduudihii imika waanu ka wada warhaynaa ciidamo dheeraadana insha Allah maalmo dhaweed baa degmada la keenay oo si wanaagsan uga hawl galeen xuduudaha dhan habeenkii roondaan ku sameeynaa bulshada iyada aanu jecelnahay awal horeba amniga nagala shaqeyn jirnayna waxaanu jecelnahay inay mar kasta laamaha amniga iyo maamulka degmadaba wixii fariima ay la soo socodsiiyaan insha Allah xagga dawladana imika xiriirka haday heer gobol tahay haday heer qaran tahayba si joogto ah baan u xiriirinay wixii warbixina maalin labaan ugu gudbinaa barasaabka gobolka iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda dawladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa degmadu maanta xiriirkeedii haday tahay heer gobol iyo heer qaranba kor baan u qaadnay haday horumarin tahay haday xiriirkii tahayba insha Allah bulshadeedana waxaan ku wargelinaa wixii amni darro ay arkaan maadaama aynu xuduud joogno oo xaggan dawladda aynu jaarkana Itoobiya aynu xadla leenahay xagga aynu soo maraan gaadiid badan oo ka yimaada Soomaaliya waxaanu jecelnahay wixii aad aragtaan insha Allah inaad nala soo socdo waxa dhammaan degmada way saameysay sida ay gobolada bari oo dhan u saameysay Togdheer Boohoodle iyo Sool iyo Sanaag gobolada bari oo dhan soo saameysay anaga noo saameysay waxa naga noo dheer culayskii dadka inta ka soo guuray oo dhammaan fuushan in ceelkii biyo baraagi waa la isu mari laayay baraagi biyahoodi waa gabaabsi in ceelkaas baa la isugu imanayaan tan ceelka Dhagaxdheer la sameeyna wax culayskaas nagama yaraanayo waxaanu codsanaynaa in ceelka degdeg loo sameeyo si degdeg ah sidoo hawsha iyo culayska nooga yareeyo yaanu ka codsanaynaa gudida abaaraha iyo xukuumadda labadaba in sidii ugu dhaqsaha badan loo sameeyo ceelka gurmadna waan u baahanahay sida gudoomiyuhu sheegay dad iyo dunyo xoolo way si jilcayaan dadku xoolihii way ka xumaanayaan wax ka soo baxan ma helayaan dadka iyo dunyo xooluhu calaf bay baahan yihiin xaalf weeye dadkuna wuxuu baahan cunto caafimaadka xoolaha dadku ma xuma wacay laakiin haddii aad si dheeraato si daba dheeraato ilaahay kaba habeen ka shaqabnaaye haddii abaar si daba dheeraato waa imanayaan xanuunana waa imanayaan Khaliil Barrawran warbaahinta qaranka Somaliland